السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا شقي ما بدن كلنتي وانا سنكون سوداء برنامج كنا موفي رياكشن وكفيرين دون فيلم ده ودم بي افسو مال لغا سوداء جي يوحا سوق عدن دون اغن عسيق افلان تي شكو ينك حيسا بدن هاتن تاغن لن كاسي بولو تي كونفر هندية فضلا دعوة دي اتي صاحب نوع عصب جنال كان سبسكراب نصار صاحب ده جوكت دنا وحير مقال كان نولا غريا سي اصحاب كلا دون اغارو وانا كم هاسنتي وانا غان نو موجسين افر لا تكسا اغودن بي سوحان دعوان فيلم ده كلا بكا كوميرشال جون لثر يسو كلا فيلم كلا اغمق عبر دالين waxaan ku bilaabanaa baka commercial goobijanda hoggaamiye ka soo kal rashay kanay ku helisay aabisna uu ku matalay ninka lagu magacaabo Satyaraj ayaan daawaday filmka inuu barbar uu qalmo sababtoo ah xidig iyo bar ayaan siiyay xitaa laba xidig oo ma qalmo sheeka ahan filmkan laba saac wuxuu soconaa 32 daqiiqo waa action iyo comedy goobijanda uu ku matalay abukaata lacag iska qaato sidoo kale gabadha rashay kanay ee waxaan ku matalay salaamantiisa asigana jacaysha inay ku dayato dhanka jilinkan ee ka hesho halka Satyaraj uu ku matalay aabis abukaata hore kadibna sharciyo ku soo laabanaya si dabcan kiis kala duwan u difaaco filimkan saaxiibada qiimaha badan sheekana malahan sidoo kale qiyaana dabcan muuqatana kuma jirto akshamadiisa xogaa waa iska macquul labada akshan laga qaadan kara kali waxaa loo daawan karaa goobijanda jilinkiisa wax kale oo laga qaatay ma jirtaa darte aniga dhankayga waxaan qabaa directorka lagu magacaabo Maruuthi Dasari sheeka ma uusan diyaarin mashruucan waa la iska sameeyay dhankayga hal xidig iyo bar ilaa laba xidig ayaan sii wuxuu ka mid yahay filmada ugu liita goobijanda sameeyay saa darte markan waa warasti inuu barbarno u qalma dhankaygan ka hadlaa marka idinkan aragtidiina ka dhiibta baka commercial waxa ku qiimeyn lahaa laakiin aniga waxaan qabaa laba saac bar filmkan aan galiyay boqolkii boqol way iga khasaartay inaa kale aan soo qaadana filmka lagu magacaabo John Luther waa film malayalam ee sidoo kale tan ka hadla fariinta dambi baarista ee kiisaska dilka ah malayalamka lagu magacaabo dambi baarista ee qiyaanada actionka saadadte mashruucan saaxiibada qabada wuxuu soconaa 2 saac 15 daqiiqo waqtigiisa uu kaamnay waxa kale oo dabcan amaan muhiim directorka lagu magacaabo Jid Joseph oo sheeka adag doortay sidoo kale hoggaamiyaha actorka lagu magacaabo Jaya Surya ninkan wuxuu soo sameeyay kale mala filmkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa Mary Awasunu oo dabcan codka ka xirmay wuxuu ahaa film jacayl u ahay markaana dambi baarista la imaaday filmka lagu magacaabo John Luther saaxiibada dhankay waxaan siiyay markaan eego saddex xidig ayaan siiyay waana film wanaagsan arrimaha dambi baarista ka hadlay xitaa atowraha dabcan soo guda jira falgalka baarista ayaa dabcan dhagaha ciladka gaaraysa kadib markii dhalamada wax looga dhufanayo mid ka mid ah labadiis dhag ayaa maqalka beelistaas oo dabcan xoogaa uqdad ku abuuris gurigu iska jooga laakiin ugu dambeyntii shaqadiisu ku laabanaa kiisku soo gabagabeena dambi baarista la sameynayo John Luther wuxuu ahaa film heer sare ah inkastoo madadaalo uusan lahayn saadadta filmkan dhankay waxaan siiyay saddex xidig waa film wanaagsan oo hal mar la daawan karo sidoo kale lagu ceshan karo laakiin daawadayaasha qabada aktarka lagu magacaajay Surya reer malayalam bariyahan way ka helinaa sababta Mary Awasunu wuxuu ka noqday flop haddana filmkan lagu magacaajay John Luther asigana dadka qaaday filmkan asigana waxaa lagu sameeyay 4 crore ee bar malayalam hadda labta 5 crore iyo 10 crore dad laga fiiriyay 20 crore midkii gaar waa big movie saadadta marka jaya Surya filmkiis 4 crore lagu qarash gareey wuxuuna dabcan kareen la ka soo xalay laba dhibic 70 crore suuqada caalamka wuxuu ka keenay 48 lag ganacsigiisa guddibad idan wuxuu soo xareeyay 3.18 crore ayuu soo xareeyay filimkan saa dartay markuu wuxuu noqday flop lacagtiisu soo celin waa inkastoo sheekadiisa la amaanay haddana waqtiga wanaagsan ayuu sanadkan gudihiis soo baxay sidaas ayuu flop ku noqday laakiin John Luther dhankayga film wanaagsan uu ka yahay 3 xidig ayaan sii waa arrimaha dambi baarista waana film la daawan karo ilaa dabcan dhamaadka sheekada laga gaaray ugu dambeyntii soo kale waxaan daawaday filmka lagu magacaabo Darling oo Alia Bhatt hoggaamiye ka tahay gabadhan saaxiibada filmka ay la imaad OTT-ga toos loo saaray wuxuu ahaa film dabcan online ahaan loo daawaday oo theater lama saarin Alia Bhatt iyo Shafali Shah ayaa filmkan hoggaamiyalka ahayn iyo actorka lagu magacaabo Vijay Farma filmka lagu magacaabo Darling Alia Bhatt markaa wuxuu ku mujisay jilin in lagu gaarin saaxiibada qabada filmkan wuxuu ka hadlaa Alia Bhatt dhibaatada ku qabtay sayada Vijay Farma markay guursato caqabada ay kala kulmay dhibaatada kala kulmay markii dambe ayadii hooyadeed oo single mother ayaa soo afduumanayaan ninkeeda kadibna dabcan waxay isku dayeen inay dilan ugu dambeyntii inkastoo iska dhaafay markii dambe hadana asigaaba tareen dilay wuxuu ahaa film dabcan fariintiska hadlaa dumarka iyo domestic violence dhibaatada lagu hayo oo guriyaha dhibaatada kala kulmaan Alia Bhatt markii filmka way ka baxsatay qaabka sheekada loo dhigan waxay fariin adag ugu gudbinaa filmkan hab xogaa shaac tiro madadaalada daawan karno wuu lahay aniga waxaan qabaa filmka Darling xitaa uu qalma theater in la saaro dhankayga waxaan sii saddex xidig ilaa saddex xidig ibar waana film wanaagsan marka idinkan aragtidiin ka dhiibta Darling waxa ku qiimeyn lahaydeen sida guud marka intaas aan kaga gudbaya baka commercial oo warasti John Luther asigana waa film wanaagsan saddex xidigan siiyay Darling asigana waxa saddex xidig ilaa saddex xidig ibar ayaan siiyay filmka Netflix kale xitaa wuxuu u qalmay in dabcan theater la saaro wuxuuna soconaa 103 daqiiqo waa mashruuc dabcan fariintiisa ay wanaagsan tahay intaas aan kaga gudba movie reaction iyo saddexda filmna ugu dambeysa ee soo baxay bal markaana soo qaadana ganacsiga aflaanta waxa ciwaanada heystaan dabcan markii la filay Bimbisara iyo Sita Ram
oo dhankaasi taluugu si weyn u shideen markaan soo qaadana filimka lagu magacaabo saxiibada qabad bin bisara oo kaliya ram hoggaamiye ka yahay maalinkii salaabaad wuxuu sameeyay dabcan 2500kii oo sudhace sita ram oo dabcan dalqul salmaan hoggaamiye ka maalinkii salaabaadna 1700 ilaa 1600kii oo saro ka ayu sameeyay bin bisara markaan ku warmana ku war qabtiin deewan wuxuu soo xalay 6.7 karo dhawaan taluugu ka keenay oo u dhigmato 794,000 oo dollarka Mareykanka maalinkii salaabaadna wuxuu soo xalay 4.12 karo oo u dhigmato 507,000 oo dollarka Mareykanka oo sudhac u sameeyay waa la qaadan karaa sababto deewan ayuu si waali u gadmay haatan dhawaan taluugu filimkan wuxuu ka soo xaray sida uu diiwaan gashan 16 karo dibar oo u dhigmato saaxiibada qana badan 2.8 milyan dollarka Mareykanka halka dabcan lacagta sheerka ka soo adeer taluugu ay gaarayso 18.2 karoor ama 1.6 milyan dollarka Mareykanka akhbaarta wanaagsan waxay tahay filimkan 20 karoor ka tilaa muddo 2 maalmood ee ganacsiga dibad iyo dal markii isku daro waxa la yaqaan worldwide gross oo u dhigmato 2 milyan iyo bar dollarka Mareykanka sidoo kale qoliyaha cadarada qiimaha ilaa imi waxa ku soo aaday 2.7 karoor oo u dhigmato ku dhawaad 1 milyan iyo bar dollarka Mareykanka filimkan waxa lagu iibsaday 16 karoor haddana wuxuu dib u soo celiyay 12 karoor taas oo ay ka dhigantay 4 karoor kaliya u dhiman sidoo ku noqon lahayd dhamaystiran haatan 7500kii ka badan lacagtiisa uu soo celiyay bin bisara wuxuu noqday film hit ah hubanti ahna saaxiibada qabada maanta waxa ay soo celin doonaa shirka 4 karoor u dhiman sidoo ku noqon lahayd filimkan hit dhamaystiran kadibna super hit iyo blockbuster u dalacay kara marka kaliyan ram fanka taluugu qabsaday inaa kala aan soo qaadana sita ram oo dalqul salmaan hoggaamiye ka soo superstar ka malaayeen oo ka soo jeedo haddana filimkan waa director taluugu uu sameeyay waxa uu soo ragashay maaninkii salbaastar uu ka xogan in ka badan 700,000kiiba ilaa dabcan 600,000kii uu saro ka aanu sameeyo deewan wuxuu soo xareen sita ram markii la joogo taluugu hal karoor bar oo dhigmata 188,000 oo dollarka mareykanka maaninkii salbaadna wuxuu soo xareen saro ka xogan uu sameeyay 2.8 karoor oo kan u dhigmato 2,602,000 oo dollarka mareykanka dhankaasi taluugu haatan filimkan muddo 2 maalmo wuxuu ka soo xareen 6.5 karoor oo u dhigmato 825,000 oo dollarka mareykanka qoliyaha cadarada qaybaan taluugu kaliya sheerka ka helan waa dabcan 4,500,000 oo dollarka mareykanka u dhigmato 3.8 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross markii isku dara dibad iyo dal filimkan suuqada caalamku ku adag yahay sita ram ilaa iminka wuxuu soo xareeyay 17.3 karoor soo xareeyay qoliyaha cadarada qaybaan saami ahaan waxay ka helan 6.68 karoor oo u dhigmato 842,000 dollarka mareykanka filimkan waxaa lagu iibsaday 17 karoor oo u dhigmato 2.14 milyan ilaa iminkan wuxuu dib u soo celiyay 7 karoor waxa uu harsan 10 karoor oo harsidu ku noqon lahayd dhamaystiran ama waxay ka dhigantay 4,100,000 lacagtiisa uu soo celiyay sita ram oo sheekadiisa la amaanayo iyo saraw ka xogan u sameeyay maalinkii salaabaad waxay ka dhigantay filimkan hubanti ahaan lacagtiisa uu soo celin doonaa marka bin bisara iyo sita ram waxa la fanka taluugu culayska saarna ayay dabcan ka dajiyeen inaa kala ciwaanada kala soo qaadan karno waxa qayb ka ah saaxiibada qabada laal sinjaajada iyo raksha bandhan muddo 2 maalmood waxa la soo bandhigay tigidka la iibsaday xalayta waxaan ka hadlaynaa lacagaha dabcan laga helay tigid kormariska oo hal karoor dabcan ee bar ku dhawyay filimka lagu magacaabo laal sinjaajada raksha bandhan uu ka agdhawyay balse markan waxa diirada la saaray number of tickets sold ama tigidka la iibay tirada tigidka laga fiirshay ee lacag laga ma fiirinaa saadarte laal sinjaajada badan 22,500 tigid ayaa la iibsaday ilaa iminka muddo 2 maalmood halka raksha bandhan asiga la iibsaday 13,219 tigid ayaa la iibsaday sida official-ka shaaca laga qaaday marka tigid iibsashada waxaa badal sanjaajada maadaama 22,000 oo tigid la iibsaday raksha bandhan waxaa la iibsaday 13,000 oo tigid ayaa la iibsaday saaxiibada qiimaha badan fanka taluugu leesmaha gara maadaama kaliyan ram fanka taluugu ka saaray abaarta muddo 2 bil waa film hit dhamaystiran noqdo ama caash laga helo wiilkan haatan hambalyada lagu soo qubaa waxaan u soo hambalyay saaxiibkiis superstar-ka caanka laga dambeeyay Allu Arjun Allu Arjun wuxuu leeyahay hambalyo aad iyo aad ugu faraxsanahay kaliyan ram ee tiimka bin bisara guusha la hadla filimkiin uu gaaray saadarte marka reerta lagu haatan waxay garab istaagay wiilkan sida caadiga fanka taluugu waxa lagu yaqaan saaxiibada qiimaha badan aktarkii guul gaaro waa la garab istaagaa inaa kala jirin JV Vijay Dafroganda ee xidiga badan waxay hambalyo u direen kaliyan ram waxay u tahay farxad weyn in fanka taluugu culayska ka dulqaado sababtoo waxaan ognahay tan iyo horantii June ilaa iminka waa la way film hit dhamaystiran noqdo ama caash fiican theater ka sameeyo saadarte marka bin bisara ayaa hanaankaas qaaday Allu Arjun wuxuu dhahay hambalyo weyn yan leh tiimka bin bisara sidoo kale wuxuu dhahay aad iyo aad xiisa gelisay sheekada filimkan uu leeyahay iyo sidoo kale actionka uu sameeyay wuxuu dhahay dabcan saaxiibkayga kaliyan ram saadarte wuxuu dhahay xushmadan u haya tiimka filimkan oo idil maadaama culayska ay ka qaadeen fankeena taluugu waxa rajaynaya ayuu ka dhawaajiyay filimada cusub ee dhawaan soo bixi doonaan ayagana guulo wacan inay gaaraan Allu Arjun ugu dambeyntii wuxuu amaa directorka lagu magacaabo fasishte oo mashruucan waa filimkiisa kowaad wuxuu dhahay waa saaxiibkayga waan ku faraxsanahay uu ka dhawaajiyay in guul fanka taluugu ku soo galo marka Allu Arjun oo ku caan baxay filimkii
حقيقي بوشبا كاسو قول لحد لجاري سوبر ستار كان هاتن لسوغا بوشبا تو شقدي سنو بلابو عوانا دا سوشال ميديو كسو مقضي مربا هدي او غرب استاكليان رام وإورالي هنجوير انتي ار كاسو فنكت اللوغو عليس قدر القاضي ودنبنتي صاحب بدق مبا سوبر ستار كعانك اجي ديف قام حكومة شغل سنة فيلم كيسا دبعان بولا او شاكا هان لغا سومين قوري مشروعي دبعان تميل كاهاي كايثي او سنة دي لبقون توانا ساقال صوبح كاسو بلاك باستر وين نقضي كارتي لو اماني هادا اجي ديف قام حقوقات مسوريد حتى فيلم كان داركتر انو كيهاي ايادو كايثي او دبعان داركتر هوركا اه لوكاش كان راج فيلم كان تيم كسكال هوا لغا سو يبسدي ديف قانا سو يبسدي هاتان نكا سايدر بعد وكدو باقي با اقوم همسن وحان الله حقيقي فيلم كان السجن وداركتر كي هورا ان كل وداغني سيدو كالتان هاتان وحوكو soo dara tiimka la awood badan oo dhanka technician-ka markii laga hadlayo iyo action-ka dabcan looga dambeeyay sida dartay Ajay Devgan wuxuu doonayaa bishan gudaheeda inuu kaga baxo dhamaystirka filmkan Bola oo qorshiis u yahay Maarso sanadka dambe in la daawado Ajay Devgan marka masuuliyad xog leh waanaha qaadanaya waxaan ognahay filmkiisa Runway 84 wuxuu isku darsaday hoggaaminta iyo director producer haddana filmka Bola waa la mid oo hoggaaminta asiga iska leh director producer uu ka yahay gudahaana barnaamijka aan kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan movie action ku soo qaadanay saddexda filim ee soo baxay macluumaad kaga baahnaa iyo soo kala dabcan qoflaanta haatan tiyaatarka saaran ganacsigooda sheekooyinka lagu soo qaadanay intaas oo nooga igay fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkan subscribe ino saar waana ku mahadsantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.